maayirka degmada Laascaano, taliyaha qaybta booliska, dhalinyarada saxaafadda, bahdan kale sportska, saraakiisha ciidamada ee halka ku sugan iyaguna. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida ay sheegeen, runtii guul weyn bay qaran ahaan iyo gobol ahaan bay noo tahay. Qaran ahaan iyo gobol ahaan iyo deegaan ahaanba waxay noo tahay guul weyn. Waa markii labaad ee xukuumadii kulmiye kala dambeeyey ballanqaadkii hore wuxuu ahaa garoonkan aasaaskiisii iyo intaa muuqata maanta oo la dhisay. Markii labaad ee xukuumadan intii ballanqaadkii madaxweynahuna kanu ahaa, waa ku faraxsanahay runtii siyaasaddii xisbiga iyo tii xukuumadaba in laga run sheegay oo ay fuleen oo aynu maanta halkan u taagannahay madaxdii qaranka ugu waaweyneed inaynu intii dambe dhammaystirno. Madaxweynaha iyo wasaaradda iyo wasiirkeedaba aad baan uga mahadcelinayaa. Innaga gobol ahaan waxayna saaran shirkadda qaadatay shaqada ee xaqa u heshay, iyo gobol ahaanba waxayna saaran sidii mashruucan u fuli lahaa. Waa mashruuc ballaaran, qiimaha inoo leeyahay baynu arkaynaa. Halkaa maalindhaweed waxaan ugu tagay in ku dhawaad 300 oo dhalinyaro ah garoon dhagax bay ku cayaarayeen. Aniga maayirku waxaan isla qaaday wasiiriyo guddoomiye dhulka in la xidho, iyadoo halkani buuxda waxa lagu tagnay 300 buursa in Cabdulla Xasan Shideed oo ku cayaaraya. Waxaad arkaysaa xitaa kani inaanu ku filaynay ka badan yihiin. Dadkaasi waxay inooga baahayn inaynu jahayno muhiimadda iyo mid ka badan bay inoo leeyahay. Waa ku raacsanahay siduwaha iyo wasaaradda in la ballaadhiyo oo guryahan lagu daro oo ay noqoto muxuu ahaa sports fields noqoto oo la ballaadhiyo. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayay intii gacan ka geysatay madaxweynaha jamhuuriyadda, wasaaradda howlaha guud iyo cid kastoo gacanta ku haysaba. Annana waajibka aanu leenahay ka gobol ahaan insha allah waanu qaadanaynaa inaanu haddii alla yidhaahdo israacinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kusoo dhawaada.